xaafadan cusub ee Daarussalaam waxay dhinaca waqooyi ka xigtaa garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho ee jidka warshadaha, waxayna laamiga u jirtaa 7 kiiloomitir. Adeegyada aasaasiga ee deegaanka uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajidka cibaadada, isbitaal caalami ah, goobo laga dukaameysto, iskuullo waaweyn oo leh hoose dhexe iyo sare. Daarussalaam City waa mashruucii ugu horreeyay ee laga hirgeliyay gudaha Soomaaliya. Xaafadan cusub ee Daarussalaam waxay leedahay adeegyada nololeed oo dhammaystiran, faa'iidooyinka loo diyaariyay qaybaha bulshadana waxaa ka mid ah garoomo lagu ciyaaro, goobo caruurta lagu madadaaliyo, jardiino iyo waddo laamiya. Maxamed Abshir Jaamir, Maliyuun Yuusuf Cismaan iyo Cabdullaahi Ismaaciil Maxamuud waxay ka mid yihiin bulshada soo booqata halkan, isla markaana daneynaya deganaanshiyaha halkan, waxaana ay ka sheekeynayaan waxyaabihii ay halkan ku arkeen. Magacaygu waa Maxamed Abshir Jaabiri. Deegaanka waxaan u imid inaan soo arko, isla markaasna rabitaan inaan deegaanka wax ka gato ayaan u imid. Aad iyo aad baan ugu qancay. Waa meel qof bin aadamihu oo maaragtay awoodi karaay uu ku noolaan karo. Waxaad moodaa aad dadkii hawshan qabtay waxaan la oran karaa Soomaaliya waxay kusoo kordhiyeen, aada bay u mahadsan yihiin. Qofkii Ilaahay wax siiyaana meel ku noolaan karo oo qurux badan oo loo dhammaystiray wax alla wixii qof bin aadamihi u baahnaan lahaa weeye. Aad baanan ugu qancay, waana ku faraxsanahay inaan maanta meeshan soo booqo. Waa tahay ma gadatay mise ku qorshaysantahay inaad ka gadato guri halkan? Weli ma gadan, laakiin go'aankaas maanta aragtida aan arkay ayaan ku qancay. Insha allahu tacaala prosesskadina waa bilaabaya haddii ilaahay awood. Magacaygu waa Maliyuun Yuusuf Cismaan. Deegaankan waxaan soo booqday maanteeto, waana ka helay deegaan ahaantiisa iyo hawada intuu magaalada intuu u jirana waa 7 kiiloomitir. Waa magaalo aad meel cajiib u badan. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay isbitaalka weyn ee meesha leedahay, iskuulka iyo xanaanada caruurta. Magacaygu waa Cabdullaahi Ismaaciil Maxamuud. Niyahow, deegaankan waa deegaan maasha allah waan u begay cimiladiisa, sida quruxda meesha sida loo habeeyey loo nidaamiyey. Nin waa meel aad iyo aad aan ula dhacay oo maasha allah oo indhaha qof walbo oo yacnii fikir leh ama wax maskax lebo dooq lehna soo jiidanaya, fahamtay? Waa meesha maal waa maasha allah waa ka mid tahay dadka guryaha halkan ka gatay. Maasha allah waa ka mid tahay. Haddana waxaan rabnaa inaan gurya kale aan ka gadano. Marka waa meesha waxaa waaye, waa meel loo bega waaye meeshaan. Maamulaha iskuulka Daarussalaam International Academy oo ku yaalla isla xaafadan cusub ee Daarussalaam City waxa uu ballan qaadayaa in ardada halkan wax ka barata ay la mid noqon doonaan dhinaca tayada ardada wax ku soo barata dalka dibaddiisa. Anu tacaala ayaa mahad leh iskuulka ay keen halka kan. Midda kale waxaan u mahad celinayaa wariyaasha qeyhaha qiimaha leh oo Jubbaland oo micnahana maanta na soo booqday. Iskuulkan sida la socota waxa la yihahdaa Daarussalaam International Academy School ayaa la yihahdaa. Waxaan noo bilaaban doonaa insha allahu tacaala Augusta soo socota. Hadda waxaan sii wadnaa muxuu ahaa diiwaangelintii ardadii wixii nocas ayaan sii wadnaa. Sidaa la socotana iskuulkan hadda iyo jeer wuxuu diyaar u yahay hawadanta Soomaaliyeed oo mar walba micnaha diyaar ku ah inay wax bartaan, aqoontooda kor u qaadaan, inay mar walba kusoo dhaweyno. Walow xaafad cusub ay tahay, dadka badan ayaa naga codsada marka iskuulkan ayaga inaan u keenno, dadka dibadaha ka imaanaya, dadka waddanka jooga intaba, inaan iskuulkan noocan ah oo la yiraahdo Islamic International Academic School inaan u furno. Waa mahadsan tahay. Sideedaba anigu waxaan awalan qaadanaynaa waxa weeye manhajka la yiraahdo British Curriculum oo A level ah, laga soo bilaabo dugsiga hoose abdi dugsiga sare. Manhajka Britishka ama England maadka lagu qaadanayo ayaa halka lagu qaadan doonaa dulay subxaana wa taala idmo. Maadooyinka ka baxayaan iskuulka ku yaallo maratan muxuu ahaa Britishka ama England ama Ingiriisiga ayaa halka kan waa isku maado. Macalimiinta dhammaan halka ka wada dhigi doona, dhammaantood waxay ka wada iman doonaan dalka dibadiisa. Fuad Axmed Warsame waa madaxa iibinta iyo suuqgeynta deegaanka, waxaana marka hore wax ka weydiiyey cidda curisa in la dhiso deegaan noocaana. Fikirkan in la dhiso deegaan noocaana waxaa curiyey de magaaladii oo burbur ka dhacay, magaaladii oo ciriiri iyo jaam noqotay, magaaladii oo hadda guryihii hore dhismayaashi hore ay qadiimka ay ka dhisan yihiin. Fikirkan waxaa curiyey dad ganacsataha oo isku yimid, maadaama loo baahan yahay meel space fiican leh oo hawo fiican leh oo si standard oo state u dhismi karta oo dhul weyn oo banaan oo intaan la eg laga heli karo ayay halkan ku habboonaatay. Marka kadib go'aankaas ayaa la qaatay. Waxaana barnaamijkan waxaa maal gelinaya, mashruucan waxaa maal gelinaya Salaam Somali Bank. Waxaa dhisaya kamaniga dhisaya oo contractorka waa Albrood Construction Company. Deegaankan waa ballaaran yahay, wuxuu isugu jiraa guryo dabaqyo ah iyo filooyin. Haddana waxaa diyaarsan guryo fara badan oo dabaqyo ah, guryo filooyin ah,
dad badan waxbay dalbanayaan inkastoo ay wili socoto diyaarinta xaafadan haddana waxa jira dad iyagu ka faa'iida kala socoshada hawlaha dhismo ee deegaanka asma maxamed jamaal dadkaas ayay ka mid tahay waxana ay goobtan ku haysataa cabitaano kala duwan waxana ay ka sheekaysay aragtideeda deegaanka wallahi ma sha Allah magaciiga waxa waa asma maxamed jamaal meshan ma sha Allah aad u qurux badan tahay taaniyana dadku noo iimaanay dadku wax naga gadanay dhanka ganacsiga ma sha Allah ku heesana waa tahay ganacsatada yar ee halkan meed ka mid ah ha mar dhawn waxa rajaynaa in meshan suuq la furo oo ganacsato waaweyn ma sha Allah dadka hadda noo iimaanay sida maalmaha jimcada oo kale qamista oo kale ma la qiyaas karo iyo dadka ka shaqeeya shaqaalaha meesha dhiso ma sha Allah ganacsi xaafadan waxay u diyaarsan tahay laba nooc dhisme oo kala duwan sida uu mar kale noo sheegay Dar es Salaam waxaan u talagalnay laba qaybood qayb dabaqi ah iyo qayb bilooyin ah oo dhowr standard kala duwan ah waxa uu intaas sii raaciyay in mashruucan la gaarsiin doono dhammaan gobolada dalka oo idil isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyay qiima ahaan waxa loogu talagalay wajiga koowaad ee dhismahan inay ku baxaan horta anaga qorsheyna koowaad ofiska koowaad waxaan ugu talagalnay inaan dhisno 500 guri guriyahaas waxaan ugu talagalnay waa guriyo iib ah hadda kire macnaha ofiska koowaad kire kuma jirto laakiin qorsheyna waxa ku jira ofiska labaad inaan guriyo kira iyo guriyo apartment ah oo kire ah apartment beec ah inaan ofiska labaad aan dhisno hadii aleemno laakiin ofiska koowaad waa guriyo iib ah horta anaga qorsheyna koowaad wuxuu yahay inaan ka hirgelino magaalada Muqdisho nawaaxigeeda state standard ah oo umadu dhan ay ka faa'iideysan karaan qorsheyna labaad way ku jirtaa inaan gobolada gaarsiino hadii aleemno Daarussalaam City waa mashruuci ugu horeeyay ee noociisa laga hirgeliyay Soomaaliya mashruucan ugu horeeyo oo kaliya waddanka marka laga eego tirada guriyaha balse naqshada goobta oo istaraatiiji ah ee isbahaysiga dadka ku noolaan doona xaafadan ayaa ka dhigaysa mid muhiim ah Cabdi Fitaah Ahmed Cali Shino Telefishinka Caalamiga ee Jubaland Daarussalaam Muqdisho